dad weynaha reer burco ee sida qiimaha badan u soo dhaweeyey madaxweynaha qaranka iyo wafdiga uu hoggaaminayo. aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqay. taariikhda inta la og yahay waa soo dhaweyntii ugu mudnayd ee ugu quruxda badnayd ee ugu qiimaha badnayd soo dhaweynta maanta u samayseen madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi. mar iyo laba iyo saddexba dadweynaha reer Burco waan idinka mahad celinayna. wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo waxaan leenahay ku soo dhowaada gobolkii Togdheer, gobolka ragga, Soomaaliland waxaanu dheernahay, wixii Ilaahayna dheereysiiyey baanu dheerna socaynka ma aha. madaxweyne, halkan maanta aad joogtaa waa Burco, waa gobolkii Togdheer, waa halka madaxweynuhu uu ka tis qaado. markii horena waa ku dooranay, maantana waxaanu leenahay waxa muuqatay taageerada iyo kalsoonida ay kugu qabaan ummaddii ku dooratay iyo kuwii aan ku dooran, labaduba taageerada ay ku hayaan baa maanta halkan ka muuqatay. ku soo dhawow gurigaaga, duhur baynu joognaa, ma maalintii carafaa dad ma China ma hindiba wax intaa leeg lama arkin, hore looma arag. madaxweyne, ku soo dhawow ummaddaadii oo ku ogol oo ku heelan oo ku soo dhaweysay oo bacadkaa kuu taagan, warna miyuu keenabeena asur raacday ana nadartu waxaan soo arkay yaa nacam idhaahdaa. madaxweyne, burca waa taa. haddii lagaaga sheekaynayay, haddii lagulahaa burco ku soo dhaweyn mayso, haddii lagulahaa burco way ku siidi doontaa ilaa iyo karasharka ilaa halkaa, dad meel aad ka marto waa adigii waayey. dadweynaha, waxaan leenahay inaanu idiin mahadnaqno, annaga ceebtii baa naga furateen, idinkuna wixii ahaydeen ee asal u lahaydeen iyo gobonimadii baa muujiseen ayaanu leenahay. cidnala tartamaysaa Soomaaliland ma jirto, war miyay jirtaa? maalin maalin xun baan nalala tartamin oo maalin wanaagsan baan nalala tartamin. inta nabad inta kaftanka iyo xaasaawaha iyo makhaayadaha laga sheekaynayo oo naloo faana, markay dhabi dhabteed gaadhana annagun baale reer Burco reer Togdheer haddii aanu, waxaan idinka tulayaa intaa taagantiin bacadka ilaa saaka madaxweynihiina sugayseen, waxaanse u malaynayaa inaan bacadba maanta idin dhibaynin. horsocaynka ma aha, bacadba maanta madaxweyne dhimaayo ku soo dhawow, gobolka la isku halleeyo ku soo dhawow, gobolka ragga ku soo dhawow, gobolka murtida ku soo dhawow, gobolka geesiyaasha ku soo dhawow, gobolka mujaahidiinta ku soo dhawow. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.